duqa laascaanood ee somalilan ayaa ku eedeeyey ciidamada somalilan in ay xasuuq ka geysanayaan magaalada laascaanood duqa degmada laascaanood ee somalilan cabdiraxiin cali ismaaciil ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday saxaafadda tan iyo markii laascaanood uu ka bilowday dagaalka u dhaxeeya ciidanka somalilan iyo kuwa s c duqa iyo xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada laascaanood ayaa ku eedeeyey ciidammada somalilan in ay xasuuqbaan ka goobahashacabka waxay hadalkooda ku sheegeen in xarumihii dadweynaha sida isbitaalada masaajidda iyo kaalimaha shidaalka lagu garaacayo madaafiic ay adeegsanayaan ciidamada somalilan waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka in la duqaynayo masaajiddii in la duqaynayo kaalimihii shidaalka iyo guryihii dadka shacabka ahaa yaalleen halkan aan taaganahay waa isbitalka laascanood madfac baa ku dhacay waxaa ku waxyeelloobay hooyo umul ah masaajiddii ayaa gubanaya sidaasi waxaa yidhi duqa laascanood cabdiraxiin ismaaciil waxa uu been abuur ku tilmaamay hadal ka soo yeeray somalilan oo ahaa in ay magaalada laascanooda kula dagaalamayaan argagixiso wuxuuna sheegay in waxa dagaalamaya ay yihiin ciidamada somalilan iyo shacabka laascanood waxaan caalamka ugu baaqaya anigoo ah duqii laascanood in aan laascanood argagixiso ka dagaalamayn waxaa ka dagaalamaya waa shacabkii laascanood oo naftooda iyo cirdigooda difaacaya xasuuqba-an ayaa socda ayuu yidhi duqa magaalada laascanood duqa laascanood ayaa ugu dambayn ugu baaqay ciidammada somalilan in ay isaga baxaan magaalada laascanood